وزير كمالية دي دولة فدرالكا عبد الرحمن دعالة بيلا يا دوان شاقي إن دولة دي حيسو وجادة دقالة حمد يوغو درنيد وحو شاقي إنو كوال عصن ياسيدة دولة دو سيوة ذكرتو هوله دا يرير حديان لهلين دقالة دك دقا وزيركو وحو شعبك سومالي دا ويدستي إنه كالميان دولة دا أوي لعقوار وريان ما دام اي دلال بدن يهيدة عالم يكجرتين لعق يسين جرين maalin kii xigay waxay wasiir beel iyo ra'iisul wasaaraha ku xigeenka mahdi guule soo fariisteen warbaahinta si lacag loogu aruuriyo nidaamka waqti uu ka dhamaaday ee madaxweyne farmaajo laakiin arintaas waa shaqeyn weysay tirayar oo dad ah ayaana la sheegay in akoonadii la soo qoray lacag ku shubeen taas oo ahayd lacag aad u hooseysa hawshi ayaana degdeg u istaagtay hadaba waxa isweydiin mudan sababta dadka Soomaalida uga gaabsadeen inay ka jawaabaan codsiga dawladda gaar ahaan ganacsatada iyo dadka shaqeeya lix qodob ayaa loo aaneynayaa fashilka ku yimid mashruuc ay filaa Soomaaliya ku dalbatay gurmadka dhaqaalaha koow sharciyadii oo ka dhamaatay farmaajo 8 Febraayo wixii ka dambeeyay dawlad rasmi ah kama jirin Soomaaliya dadka sida weyn uga soo horjeestay lacag arurinta oo dalbada maamulka farmaajo waxay ku doodeen in dawladdii waqti uu ka dhamaaday oo aan lagu aamini karin wax lacag ah oo ay sugayaan inta ay ka dhalato dawlad rasmi ah oo la kaalmeyn karo oo haysata sharciyad buuxda labo maamulka farmaajo aan xisaab celin sameeyin muddo 4 sano ah maamulka madaxweyne farmaajo intii uu xilka hayay lama xisaabin hal mar oo la isku dayay in la xisaabiyo oo la xiray miisaaniyada dawladda waxa ka dhashay buuq xoog leh kadib markii ay magnaatay lacag ka badan 40 milyan oo dollar oo la sheegay in la lunsaday maamulka farmaajo waxa uu kala eriyay gudigii maaliyadda ee baarlamaanka oo wada dabagalka ku saabsan cidda lacagtaas qaadatay dawladda oo laga rabo inay sanad walba keento xisaab celinta miisaaniyadii hore inta aan mid cusub la ansixin ayaa ku guul dareysatay arintaas waxay afduubeen baarlamaankii markaa kadibna lama weydiinin xisaab celin iyaguna ma aan keenin hadaba dadku waxay ku doodayaan sidee dawlad aan 4 sano xisaab celin sameeyin lagu aamini karaa lacag kale musumaaso ayaa halka uga bidhaamay shacabkii la weydiistay kalmada saddex mushkiladda dhaqaale xumada ah oo ay gacantooda ku abuureen maamulka madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo waxa ay sheegeen inay sagxadda soo taabteen dhaqaale ahaan sababta waxay ku sheegeen in dawladdu iyo hay'adii kaalmada bixin jiray inay joojiyeen bayle wuxuu ka leexleexday sababta dhabta ah laakiin dawladda federaalka waxa laga rabaa in 4 sano ay mar qabato doorasho xasiloon markii uu farmaajo ka cagajiiday inuu doorasho qabto oo uu diiday taladii dalalkii lacagaha ku bixinayay dawladnimada Soomaaliya oo uu dhowr shirsi ku talagala u fashiliyay oo uu bilaabay inuu awood ciidan isticmaalo ayuu caalamku go'aansaday inuu san taageerin nidaamkii waqti uu ka dhacay diidana inuu doorashada qabto farmaajo markii uu tallaabooyinkan qaaday wuu ogaa inuu san dalku isbixin karin oo 700,000 laga bixiyo qarashka dawladda sidaa darteed dadka ka falceliya arinta lacag aruurinta waxay ku doodeen in mushkiladda dhaqaale la'aanta uu maamulka farmaajo gacmihiisa ku keenay loona baahan yahay inuu waado xalka oo ah qabashada doorasho xasiloon si dib loogu fasaxo lacag iyo xayirmay afar aaminaadda lagu qabo siyaasiyiinta Soomaalida oo yar shacabka Soomaalidu aaminaad badan kuma qabaan siyaasiyiinta Soomaalida kuwaas oo mid walba oo xil yar qabtay uu hanti badan ka tabacay lacagihii loogu deeqay dalka iyo canshuurtii shacabka waa adag tahay maanta in dadka Soomaalida lagu qanciyo inay siyaasi lacag u dhiibaan xilli ay maalin walba arkayaan boqolaal siyaasiyiina oo shalabaana maantana dabaqyo gudaha iyo dibadda kaga dhistay xoolihii ay dalka ka dhaceen shan waxqabad la'aanta lacagii hore boqolaal milyan ayaa sanad walba lagu taageeraa howlaha dowladeed ee Soomaaliya laakiin niyajo badan ayay shacabku ka qabaan in aan lacagahaasi sax ah loo adeegsan mana muuqan 4 sano ee farmaajo wax weyn oo lacagahaasi lagu qabtay waa adag tahay inay shacabku isku xilqaamaan mushaar dad qaadanayaan iyo xatooyo kale waxaanay dadku isweydiinayaan wax weyn oo lacagii hore lagu qabtay inta aanay jeebkooda gacanta gelin lix xilligu ku soo aaday codsigu codsiga lacag aruurinta ee ka yimid filla Soomaaliya wuxuu ku soo aaday xilli uu maamulka farmaajo aad u kala qaybiyay bulshada bilowgii hore farmaajo waxa weystay shacab badan oo taageersana oo qaadan karay baaqyada noocaan ah laakiin 4 sano uu xilka hayay ayaa si weyn loo kala tagay shacab ahaan waxaana badi dadku la qiwaayeen sida uu u wajahay amniga siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamul goboleedyada dib u heshiisiinta xiriirka caalamiga ah shaqo abuurka iyo doorashada qodobadaas ayaa loo arkaa inay fashiliyeen qorshihii filaa Soomaaliya ku doonaysay in loo aruuriyo lacago maxay kula taadiga